Guddida diyaarinta miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliland ee sanadka 2019 ayaa kormeer shaqo ku yimi ilaha dakhli soo saar ee magaalada Berbera sida kastamka iyo dekedda Berbera iyagoo goobaha si warbixin kaga dhagaystay maamulada kastamka ee Berbera Cabdiraxmaan Cirro iyo maareeyaha hay'adaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi. Sidoo kale buug baa inoo samaysan Ministry of Finance ka soo baxay alaabta uu ku wada qorantay qiimaheedu. Buugkaasa alaabta waxaa lagu sameynayaa exam. Waa la soo qorayaa. Dabeetan marka lagu sameeyo buuggii baa lala dutagayaa. Buuggii waa laga soo saarayaa qiimahoodi. For example, coach-eeg muxuu ku qoran yahay? Moobilku muxuu ku qoran yahay? Qiimaha noogu yaalla. Aad iyo aad ayaan idin soo dhowaynayaa. Runtii waanay fiican tahay in shaqada la dardargeliyo. Waxa halka ka muuqata maanta wada shaqayn buuxda. Runtii wasaaradda maaliyadda haddaan nahay anagu dekedda boqolkiiba boqol baan wada shaqaynaa. Kale guddida diyaarinta miisaaniyadda 2019 waxaa kale oo kormeerkoodani ku wehelinayay guddida la soo noqoshada hantida dowladda ee xukuumadda Soomaaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo u hadlayay guddidaasi waxa uu sheegay inay gacanta dowladda ku soo celiyeen laabka lagu baadho tayada shidaalka ee ku dhex yaalla xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, liisanka wadida baabuurta, buugaagta lahaanshiyaha gaadiidka, samaynta baasaboorka Soomaaliland, cashuurta timbarada, cashuurta wadamarista. Waxaan ugu faraxsanahay inaan si rasmi ah u soo wareejinay laabkii hawshaas uu nagu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Sidoo kale aanu saaka soo saxeexay dhammaan ashyaada qiimo lacageed leh ee ay ku shaqayn jirtay wasaaradda maaliyaddu in madbacadda qaranka lagu wareejiyo laga soo wareejiyo gacmihii gaarka ahaa ayuu gacanta ku hayay laga soo wareejiyo. Sidoo kale inaan wada joogno guddida diyaarinta miisaaniyadda 2019 oo aanu joogno kastamkii ugu weynaa dalka iyo qaranka oo ku magaalada Berbera ah si loogu kuurgalo qaabka dakhli ururinta iyo sida shaqadu u socoto ee guddidu xogogaal ugu noqoto islamarkaana xog wareysi fara badan dhinacyo badan leh aan la yeelano maamulaha kastamka Berbera, maareeyaha dekedda iyo bahda kale dakhli ururinta ku shaqul kale ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshiina way noo socotaa. Kulli waxaan tagi doonaa marka dambana si taamil la mid ah u xogaal noqoshaa driveboard kan leenahay ama dekedda qalalan oo wajaala ah, halkaas oo iyadana aan kula kulmi doono ganacsatada oo iyagana kulan fiican aan wada qaadadoon haddii ay baydmo. Talabada saddexaadna ay noqon doonto bahda kharash bixinta iyo nidaamka loo maro iyadana inaanu eegno. Ta afraadna waxa weeye tiknoolojiyadda iyo serveriska ay ku shaqeeyaan inta badan iyo softwareada wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyadana inaanu eegno oo hubino. Digreetadii ka soo baxday madaxweynaha ee la wareegista laabka, waxa saaka noo suuragalay inaan laabkii ku wareejino sidii loogu talagalay ee ama digreetada ku qoray maareeyaha dibog si fiican bayna noogu dhacday. Rag laga mid ahaa oo wasiirka maaliyaddu ka mid ahaa, haddana hawl kale waa dhankan kala soo qayb galay iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Waxaan maanta Berbera u nimid inaan u kuurgalno ilaha dakhliga ee Berbera ku yaalla si siyaasadda miisaaniyaddu ay ugu fadhiisato dakhliga waddanka ka soo baxaya. Goobahan dakhli soo saar ee lagu soo celiyay gacanta dowladda ayaa waxa ay ka bixin gacanta dowladda intii xukuumadda madaxweyne Silanyo ay ka talinaysay Soomaaliland, iyadoo tallaabadanina ay noqonayso tallaabo loo qaaday xagga horumarka iyo dowladnimada. Mubaarak Nirig, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.